بسم الله. قيبتان حاس كودينا سيان كو صوب لاني مركا حانو قران هدل تان ماشان هال بوستين او قران حديان او باحنا مكاس مر لباتنا سمينو سمينو مركان اي لين كان اي كوبي كو سمينينا كوبي كتب بيست حديان كو نقنا ميشيني حو نقنا اللبا ايو نقنا بلسيح ولا يقول حنيو حاس كودينا مكاس اينا بيج كيني مركا عن نظامينو اما انتو سينو سيئتا مركو سمين كرنا اوكي حسمينينا سي سيمبل and asku deena markaas waxyaabaha aanu baahnaa iska tirtireena okay kana tirina hasmeena marka meesha had state kan ama kam xuno qabanay xuno qabanaya and kaliya and hal and objecti balse waxa banana ay multiple object kana meesha aan gelino marada multiple object ay isna waxa ku khasbanta ina marka array amaana aan dhexdiisa ku sameysid so habadana min qoraaladan waxa ka dhigana markaasi oo farabadana ka dhigana posts meesha ka dhigana تراخدينا بوستس اوكي بوست كما كاتغران حسو بروب كان وا اس ان كوترينا اوكي كون اس انتر اس اوكي انت اكو نوغانا ماركا ان حسمينا ماركا كان ايا كات كو سمينا ماركا راح قوسنا اري ادكس اري كدبنا اوبجكتي دحديس ماركا سي دحكينا اوبجكتي ايا ماركا سي ان دحكينا سيف ان لاي هاي انت ماركا سمي صارت بوست سكو سو باس جري انت ايا تاغي سنة يوتاين حالدان حتى سيف مركان دا ميشان وانكو نوخد ميشان محاد عالي اوكي محاد عالي ايرور ايا ميشان كاد عالي ايرور كم حوية هاي ديتو اطلا مصو بوس جرينين ديتو مركان سيف مايسان سو قد بين صوبتو اه وحانا ايا سو قد بيني وا اري اوكي حدي اسكو دينا انا صوب بندقنا حالين كونسول دوت لوك بوستس اوكي حدي ان فير ميشان معاك صوب بحاي و array كدير نحكو له جر مركز object ياس لكن أنا بحاسة من وحاول أعمل لقاب مركز object أنا وحكو قصبا نحلو مقعدو لو بدينا أديك سنة أنا وأديك سنة مركز for each أما map إن أديك سنة أوكي ما دام array مركز ويا هاي حلينا هاي كان أنا حكو سمينا مركز لو بدي أوكي مرة أول بحاسة شيء مركز react استعمال يسيت أو return كوديسا وحديك سنة مركز قاب كاسيو ayaa u adeegsanaysaa parentheses kaas kadib waxaa leenahay markaasi posts dot map ayaa leenahay map markaas waxaan ku sameynaa loop aan ku sameynaynaa kadib qaabkaas ay u qoraysaa badanaan waxaa lagu soo qaadaa javascript caadi waay loop ka ma kala sameynaa ama maps ka javascript ka caadi ah okay kadib waxaa leenahay post arrow function ama kaas mesh ku dhex sameynaynaa kadib return ayaa leenahay okay dhexdan ay xaqiiqda markaasi qoraalka intaan ku qoran ayaa cut ku sameynaynaa xaq ayaan dhigaynaa markaa كان وقت كنترول اكس اما كتا يليناي خيطة سلحية بيست كو سمينينا اوكي سيف يليناي حتى دي اكو نقل بيج كيني سارك تنبا وحبان نمو صبيح انتر حنو ارو يلا كو قران واني كاسو اركينا لكن انتر حبان نمو صبيح حتى دي اكو نقل سي اصلا بندقنا ناش انا ان بوست سعر حني وان بدلين حكينا بوست صبتو اه كان ايا اللوكري اوكي ناش بوست وكلي كلي description kana post okay safe day hada aan ku noqono meesheni boom hala subaxay si aan rabna ay aanu subaxdi markaa laakiin meesha waxa tagan waan yar waan ka markaa muxuu yahay waan kan hadii aad fiirisid how each child list should have a unique key marka unique key gaas markaa muxuu yahay react markii la taagan yahay maadaama render gareenayo datadan u baahdo data walba oo row walba markaas inay lahaato wax u gaar ah ama id u gaar ah inay lahaato inta markaa fiirna anaga waxaan noolahay id oo qaabkaas u qoran underscore and id soo marka dift ugu horeysa ayaa ku dareena key kadibna waxaa leenahay post dot id okay safe leenahay aan fiirina meesha dirtaan okay refresh meesha waxaa naga baxa waanika meesha ku qornaa uu ka baxay laakiin mid kale ayaa qoro ah iska yar wuxuu leeyahay set posts laakiin waa la asaan waa la sameeyey laakiin lama isticmaal weli waa sax inta marka fiirsid kar weli maana isticmaal anaga waa isticmaali doonaa laakiin hadda xagga saas ugu tageynaa okay haddartan waa sidan kan ayaa ku sameynaa marka simple data kale hadii aan ku daro kan copy ku sameey inta tag paste ku dheh id gaar beddel to and qoraalkan waxaa leenahay markaasi okay to iska raay description ka haska leenahay okay lorem aska string ka kaligana okay safe
aan ku noqonay meeshani boom meesha waxaa ka soo baxay laba ayaa ka soo baxday hadba markaas intii adiga meeshan aad ka dhigtid ayay ku xirantaa average haddii tan waa lensigas waa laba waa laba object ayaa ku jirta objectkaas koowaad iyo objectkan labaad saas daraadeed markaas waxaa loo sameeyaa si looping uma baahna markaas wax kaleeta shaqo kalena adiga ku qabato keliya waxaa soo sheegaysaa qaabkaas u sameynaysaa kadibna waxaad egsan doontaa hal magaca maabkaas ayaa egsanaysaa aan foriijkaasi kadibna qaabkaas ayaa dhiirtada loo soo bandhigaa keliya adiga hal mar ayaa qortay laakiin inta waxaa lagu soo bandhigaa marar badan ayaa markaasi lasoo muujinaa okay qaybta inta ay maraysaa inta ayaan ku joojinaynaa qaybtaani qaybta xigta insha allah waxaa isku dayi doonaa waxyaaba kaleeta inaan isticmaalno oo aan sii qurxino aan sii diyaarino bejkani inaan isticmaalno wax lagu magacaabo hooks inaan kusoo darno sidoo kaleeta inaan aragno wax lagu magacaabo APIskina markaasi adeegsan karno API waxaan kasoo qaaday server kaleka ayaa kasoo qaadanaynaa markaasi kadib ayaan soo bandhigana qaabkaasi si markaasi loo sameeyo aan isla barnaynaa qaybaha xiga insha allah.